هيدا وديار جروجا فوين كدبيعي جاي كيد كراشين كقرن كسومالي لان ايا ديقر راشنا والله قلت لك لا يدد كا اي اباره ساميان يسدو كلا يدد كا تشلعسان اي دنير تاسو قرسي سيد ديگان بدن هوسي مادا قبل كساحل دا ديگان كا العر مبيا فريسين كدري مرا قودة وين وغا اسمدو قودة ير علان قولا مدار جرن يسدو كلا يسكدر لمان ديگان داسي وحي هوسي مادا دقموين كالشيخي مديرا قدوميها دقمدا مديرا عمر علي حسين يسدو كلا قدوميها دقمدا قودة وين عبد الله عبد علي oo halkaasii ka hadlay ayaa soo dhaweeyay deeqdam ay maanta hay'adda diyaar garowga iyo kaydka raashinka qaranku soo gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanadaasi bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulillaah ugu horeyn ilaahay baa mahadle mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha qaranka jamhuuriyadda somaliland oo maanta na soo gaarsiiyey degmada madheera afar tuulo oo ka mid ah 310 qoys raashinkood boqolkii ugu horreeya biyo fadhiisinkaana aanu halkan iminka dhignay saddexda tuulo kalena la geyn doono inta u qoran waanu uga mahadcelinaynaa qaranka waxaa maanta halkan lagu qaybinayaa waa wixii qarankan cashuurtiisa laga iibiyey ee looga kaydiyey waxaayad laga soo qaaday iyo wax meel kale toon laga keenay maayo waa wax qarankeenni inoo kaydiyo dadkeenna dhibaataysan ee abaaruhu aafeeyeen ama ay waxyeelada u geysteen abaaraha baahsan ee dhacay in ay maanta waxa lagu baahi tirayaa ee noloshooda dhaqandhaqaale lagu badbaadinaya uu yahay wax cashuurtoodii looga kaydiyey oo raashinkan iyaduna soo bixisay waxaanu qaybin doonaa 556 qoys oo ka kooban 6 goobood oo 6 goobood oo degmada Godoweyna oo tan ahayd bilowgii maxay ahayd goobtii koowaad waxaanu goobii kalena oo isku daryadana ku xigada waxaanu ku xigsiin doonaa insha Allahu Taala raashinkan waxaanu door bidnay oo halkan xoog u yaala oo laba qaybood oo isla dadka soo guuray iyo dadkii deegaanka ah waxaan dadkii waxa aad oo aan u tixgelinay dadkii soo guuray oo calaaqoys iyada aan laga tagin dadka kale deegaanka demo wada gaarin raashinka kale iyagana intii ugu liidatay ayuun baa la soo qoray agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda diyaar garowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Yuusuf Cabdullaahi Haashi ayaa ka warbixiyay deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanadani joognaa gudoomiyaha hay'adda jooga Cabdullaahi maanta waxaan ku bilaawnay 70 quule iyo 70 isku dara iyo intii kale noo hadhay insha Allah taala horta 140 ka ayaan ku sii bilaawnaa waa aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa mas-uuliyiinta koobtan jooga hawsha noo fududeeyeen iyo dee taakulanti sameeyeen iyo doorbidey doorbideen soo guritada ay u doorbideen inay raashinka mudnaanta siiyaan aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa halwadeena tiimka oo diyaar garowga hafooyinka qaranka ee la socda wa Faisal Aden Ismaaciil telefishinka qaranka Soomaaliland berbera